أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث العاشر، حديث كي طبناد عن أبي هريرة. أبي هريرة أيا لقوري رضي الله عنه الله كرر للنقضي قال وحو يرى أبي هريرة قال رسول الله رسولك إلهي وحو يري صلى الله عليه وسلم إن الله إلهي تعالى لشان يسو سرية ضيب من ضيب ويه لا يقبل ألا ما أقبل إلا ضيبا عمل وناكسا معهن. وإن الله إلهي أمر المؤمنين مؤمنين توحوا فر بما كيبوا فري ما قاسوا أمروا فري به أسقب المرسلين مرسلين توفري. فقال تعالى ألا وحو يري يا أيها الرسول رسوشاني كلوعنا من الضيبات وحيابها وناكسن حقو ذكعنا واعملوا عمل فلا صالحا عمل وناكسن عمل فلا. وقال تعالى ألا وحو يري يا أيها الذين كوي آمنوا ألي رسول رميو كلوعنا من ضيبات ما شيء متكيسا وناكسن وحكعنا ما قاسوا رزقناكم ماردنكو أرزقني. ثم مركز كدب ذكر رسولك وحو شاقا الرجل ننبو شاقا رجل كاسو يضيل السفر كديرين رجل كاسو أشعث بصاصا رجل كاسو أغبر بورله رجل كاسو يمد تاقيا يديه اللي بدي سقع مودل السماء السماء جهاده تاقيا يقول وحوليه رجل كاسي يا رب يا رب ربي يو أيو ليه. ومدعمه عنتديس حرام حرام وي ومشربه عبتانكيس حرام حرام وي وملبسه دارك او خيرن يحيى يلبسكيس حرام حرام وي وقوديا waxa lagu soo koriye bil xaraam xaraam ba lagu soo koriye faanay sideeba yustajaabu loo ajiibaya lahu rajulka. rawaahu xadiiska waxa wariyay muslimun imaamu muslim ba wariyay. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ilaahay waa mid dayiba oo nuqsaan oo dhan ka nastahan laa yaqbalu ilaa dayiban wax dayiba camal dayiba oo khaalis ah oo ilaahay dartii loo sameeyay maahane wax kale alla ma aqbalo. sidoo kale rasuulku wuxuu yiri ilaahay rususha wixii uu faray ayuu faray mu'miniinta oo ilaahay rususha wuxuu yiri yaa ayyuha ar-rusulu kuluu min ad-dayibaati rusushaanay waxyaabaha wanaagsan xaqooda ka cuna wa'malu saalihan amal wanaagsan suubsada. sidoo kale ilaahay wuxuu yiri mu'miniinta yaa ayyuhalladina aamanu kuwi ali rasuul rumeeyo kuluu min dayibaati ma razaqnaakum wixii aan idinku arzuqnay kuwooda wanaagsan wax ka cuna. inta kadib rasuulku wuxuu sheegay nin kaasoo safarka dheereynaya wuu basaasan yahay ashcatha waa nin basaasan oo yacni timihiisu ma hagaagsana aqbara haddana wuu boor leeyahay oo yacni nin ishagaajinayo nadaafisan oo jirkiisu nadaafisan yahay ma ahane waa nin boor leh. yamuddu yadayhi labadiisa kacmood buu samada u taagayaa oo yaa rabbi buu ku hayaa. ومدعمه waxa uu cunayana waa xaraan ومشربهuna waa xaraan وملبسه حرام dharka uu watana waa xaraan kaaga sii daran waqdiya bil xaraam xaraanna waa lagu soo habay oo waa lagu soo koriyay. فأنه يستجاب له رسولك عليه الصلاة والسلام kaas sidee loo ajiibaya oo looga ajiibaya ducada. rasuulku عليه الصلاة والسلام wuxuu ku yiri xadiis kale qofka musaafirka ducadiisa waa la ajiibaa oo yaani waa mustajaab mar hadduu qof musaafir uu yahay. marka ninkaani asbaabtii dadka yaani asbaabtii ducada lagu ajiibi lahaa wax ka soo horjeeda ayuu sameeyay oo asbaabta ducada lagu ajiibayo waa maxay waa inuu qofku xaraanta ka dhowrsadaa iyo wixii kale oo la midka ah. marka ninkani xaraan buuyaba asagoo dhan waa xaraan waxa uu xiran yahay waxa uu cabayo cuntadiisa waana lagu soo koriyay. marka sidee loo ajiibaya sababtoo ah wixii ducada lagu ajiibi lahaa waxa liddi ku ah buu ninkan maaragtay sheeg buu wataa. rawaahu xadiiska waxa wariyay muslimun. cashirkeena maanta intaan baan ku joojinaynaa. allahu a'lam.